بيانكو راح جرناي وحمها سنة أنكو كر سنة بيا رابا أنا لا المهي بار حصل بيا أنا قد دلنا نحي وحنكو كر سنة ما حصل وحنكو استنينا أنت وحنا لقبته نبان هاي أولاد إنسان أو صباحين وان هاي سا واحد دبل سارة مال راشين حاليا اسمه دمبي ساق وحم عيني وحنكو سجلنا هاي الدقمة كحدة قبل كبنادر وهالكو وجو بدن وايديجان سدين dadka ka barakacayaasha ee ka yimid gobolada dalka Soomaaliya kuwaasi oo ka soo barakacay xaalado kala duwan inaga oo u kurgeleyna xaaladda bini'aadamnimo ee ka jirta xirooyinka barakacayaasha ayaa waxaanu kula kulanay dad aad u farabadan kuwaasi oo sheegay in laga jirtay kaalmooyinkii dhinaca bini'aadamnimada ee la siin jiray waxa ay sheegeen in loo qaybiyay kaarar la sheegay in ay ku qaadanayaan lacago balse lagu siiyay hal bil oo kaliya intii kalena aan la siinin dadkan ayaa waxa ay sheegeen in xaalad bini'aadamnimo ay halkan ku heysato isla markaana aysan haysanin waxa ay cunaan waxa ay ka codsadeen hay'adda WFP in gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah ay la soo gaarto isla markaana ay u soo fasaxdo lacagihii ay ku heli jireen kaararkaasi sida ay sheegeen meesha roobaan uu maaday guryaha dhan biyo naga galay xataa musliyooyinka biyo naga galay waxaan haasna ma leh kwa oo hay'ada imaana hata suulka wax anaga qaad ma leh waana gooyeen meesha dhibaato muqsul aan biyaha guryaha biyaha nagu galeen waxaan haasana ma leh ma qaxaq karno meel ma aadi karno meeshaana ku xayirnahay waxaan codsanayaa hay'adaha inaa oo nagu soo saacdaan wixii ah oo dhibaatada inay nagu saacdaan aan codsanayaa xaaladda waxa waaye roobaanu da-ooyo hunguruna haysano lacagtiina waa naga go'di maxaggaa nolosoo masiibir ciwaaq haddana masiibir ma gala kortiin waxaad qabtiina nool yiri waxa lafaad qabtiina nool yiri ee laftiin lacag mana usoo dhuciso janiibna waan hayaa haa roobna waanu da-ooyaa mininkiina waa kagaasna ayahaa hayhe waxa nagu soo caawina bidanka walaalayaalow xaaladda oo bini'aadamnimada meeshaan roobanu da-ooyo waa dhibaateysannaa cuntaan ku cuneyna ma haysano oo kaarkiinu la gooyni hal billeen ku qaadani dhibaatanuu haysato kaarkiinu waakana waa haysanaa wax lacag ee inuu soo dhucoos ma jiro haddaa hadda anigan lacagtan waa rabnaa aan dhahnan sibir ma galeesii iyo xaalahaasanoo leh sibirkiisi u sugaan waa waayn hadda kaarkiisaana oo haysanaa lacagna ma haysano dhibaatadaasanaas habeenii maalanna rooba nuu da-ooy kaarka WV aan siisi rafaada meehaan noo haasta roob habeen ii maalan cirka ma feerooy dhibkaasaana keen meeshaan bii wabi ii bii roob ee rafaadkaasaa intu noo haasta dhibaan nahay owlaadinsaani oosa baahin waa nahaysaa wax dabla saaray mal raashin xalayaanu isnuu dambee saaq wax ma cunin walaalahay meeshaan dhibaata noogu haysato wax ku dhex jirno arkoosiin low geed iyo maraa kalageedaan ku dhex jirnaa arsaaqid ma ku haysan wax ka haysana malaha sawirna waa galay weligeenu sawir gelinaa sawir galay lafna iima soo bixin hay-adda oo samafalka waxaan ku codsanaa inaa an agoon leeyaan ahay waxa ii fuul waajib waay waa arkoosiin waxna ma haysto ilmihii hala waa qadeen saadna ku seexdeen daadana soo galaay wax anaga ka haysana malaha hay-adda samafalka waxaan ku codsanaynaa intii baahidaa noogu soo daryeesho aawgeed meeshaana ku nool nahay wax wax ka baxseen maala wax ii fuul waajib waay sagaal unkooyadoodan ahay wax ahaastana ma jirto lafta waana sawirka waana galay iima soo bixin weligeen sawir ma galan halkii maroo galan ma ii soo bixin wax inta noo saaran arkoosid bii waa ilmihii wax loogu shubaay mala rajisuga biyaha loogu saara ilmaha waxna ma haysano inaad degdeg noogu soo gaaran hay-ad samafalka muslimiinta inaad degdeg noogu soo gaaran nana soo caawi waxa hay-ad ay sheegta caawinaada ugu rabna hay-ad hasho kalageed ma ugu baahni waxa hay-ad sheegato WFP waxaa ku codsaaya sawirkan ani aan galay suulkan naga qaada dhiig naga qaada dambana ma galay islii dhahooyo aan ii soo baxan inaa igu soo daryeesha u baahanahay oo igu soo gaarto waxa ii codsi oo isii karta isiiso haddaa sawir iga celi karta inaa igu celiso haddaa lafteeda ii soo raadi karta inaa ii soo raadiso intaasaan ku codsahaa anaga rafaadana haysto biyaan ku soo barakacnay biyaana haddana dhex yaal soo ma fahanteen ilmaan haystaa garoobaan ahay wax ma haysano hadda hooy ma haysano waa ujeediin ilmo cunugaan hadda saan qool bacaari iga hayso ma fahanteen rafaadkii ka soo baxan rafaadkii kalaana haysto hadda hay-ad waxaan aan codsahayna inay si deg deg ee nagu soo gaarto wax kaalmaa oo la soo gaarsiiyey ma jirtaa hal bilbis wax kaalma haysano
WFB مالدها هيدا ما قان أنا جا أنا سيس كدبنا كدب واحد كلمة بعركين بعنا هش عز بل بس إنه شيء جا حد هوي عند البنا هنا رفعت كانوا كجورنا بدرة وباهن هاي با أو باهن هاي جرجر كصوماليات مسلمات ك إنه واحد سيس أنا ونقصو جارنا وباهن واحد ده أي الرباب waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii dayrta waxa soo baxay digniino isdaba joog ah oo ay jeedinayaan hay'adaha la socda cimilada dadka halkan ku nool waxa saameyn ku yeeshay daadadka ka dhashay roobabka guriyahoodii waxa buux dhaafiyay biyo aad u fara badan qaarkood iyagoo markii hore barakac ahaa ay ka sii barakaceen guriyahooda Zakari Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho